برسب كقبل كتوك دير محمد إبراهيم آذن قبو كحيقين كيسا مسؤولين تدقم ذا برعو تليا قيبت بوليس كي وفت بلارن حبنا كيهين وسير كحيقين كاريمها قدها سفير كالصومالي لا نقابل سن إمارات كلا تليا مدعوينا ياريمها ورباهينتا إيا حبنا كلا ياسي وذا جيرا ساكا وقاتي كارر ديوانقلين تعود بحينتا قوب كمي ذا قوبها أي كسعوتي ديوانقلين تو وحاني وفتقن إيا مدح ذا قبل كي كدقم ذا أي كرمير كتقين دور قوبة ذا كسعوتي شغاد ديوانقلين تور بحيننا كدقيستي hal wadaannada diwaan gelinta ka wada gobolka Togdheer iyadoo bulshadana u soo jeediyeen inay ka faa'iideystaan fursadaha iskana diwaan geliyaan goobaha ugu dhow muddada ay socoto diwaan gelintu mas'uuliyiintani ayaa si guud uga waramay ahmiyadda diwaan gelinta iyagoo si gaar ah farriin ugu diray ragga gaar ahaan da'da dhexe inta badan shaqooyinka iyo hawlaha gaarka ku foogan ee aan gali karin kayuga ka socda goobaha diwaan gelinta shaqaan ku maqnayn laakiin maanta waxaanu jaaris u helay inaanu isdiwaan gelinno maadaama aanu nahay maamulkii gobolka iya madax kamida madaxdi qaranka oo noo timi aniga lafteeduna maanta waan isdiiwaan geliyay oo bilaabmaya optionalkii maalmihii choice-ka qofku uu yeelanayo inay meel heblaan ka codeynaya marka inta dambe dadku waxaan ku dhireenaa waliba 7 cishe ee miyigu way dhamaadeen waxaa loogu kordhiyay 4 cisho oo sanaaduuqda la dhigayo meelihii hore aanay u oolin tuulooyinka ee xuduudda marka waxaanu jecelnahay dadka miyigeena dhageysanayaan inay ka faa'iideystaan sanaaduuqda 4 cishe la reebayo xuduudda la dhigayo waliba sanaaduuqdaas waxay noqonayaan sanaaduuq optional ah oo qofku jeys u leeyahay isagoo jooga Baledig ayuu oranayaa waxaan ka codeynayaa Burco marka wuxuu xaq u leeyahay intan dambe ee maalmahan dambe isdiiwaangelinta inuu jeys yeesho oo meeshu doono uu dooran karo Burco iyo nawaaxigeeda iyo Burco 25 ka suuqa yaalana waxay xaq u leeyihiin 14 cishe dambe iyaguna inay doortaan inay meeshay doontaan ninka aan u dhalan ama reer Burco aan ahayn ka soo doolqaaday mi wuxuu oran karaa waxaan ka codeynayaa Baledig waxaan ka codeynayaa dhoqoshay xayir ducataan ka yimi marka saha ogaadaan dadku hana isdiiwaan geliyaan runtii imika si fiican oo qurux badan bay u socotaa raggii kuyuuyada kuma arago kuyuuyada iyo meelaha laga footeynayo raggii waaweyna ma joogo dalkana dee caruurta iyo dumarku ka mas'uul maaha xil baa idka saaran raggo iyaga xilkoodu waa ka soo baxeen dhalinyarada iyo dumarku laakiin raggan meeshay hadhow bal isku halaynayaan mustaqbalkii iyo tiradii tirada Burco hadday badato waxaa badanaysa tirada Soomaaliland tirada Soomaaliland hadday badatana waxay noqonaysaa tiro qiimo leh hadday yaraatana waxay noqonaysaa tiro yasan oo isku khasaareen laba noqoshadu waxay cunaysaa kaarkaaga hore xaligna way ku gelinaysaa kaalaya oo waqti baa haysataan muddo gaaban bay qof walba ku qaadanaysaa maanta anagu waxaan uga nimi hargeysa inaannu nimaadno oo codkay register gareyno farxad weyn baynu ahayd kaarka ee waanu qaadanay warqadaydi waan isdiiwaan gelinay gobolku nasiib buu helay in lagu bilaabo waa gobolku waa halkii Soomaaliland lagaga dhawaaqay wuxuu leeyahay taariikhda taariikh labaad baa idin gelinaysa diiwaan gelinta cod bixiyasha marka waa inaad taa ku dadaashaan hadii aad layda dadweynaha reer Burco waxay leeyihiin maxaa lagu soo horaysiiyey waxaan leeyahay iminka taariikhdii islaamta ka bilowdeenay hal wax kastoo dalka Soomaaliland ka dhacama ingiriiska haato ama imika haato buray ka bilaamis dee suucan baa u soo baxdee inta dhibana waxaan leenahay hal la dadaalo weliba dhalinyarada iyo dumarku way qaateen qaybtoodii cidda laala iyo ilaa hadda kayuuda ka maqan waxa weeye raggii war waxaan leenahay hal la muujiyo codka gobolka Togdheer leeyahay dhinaca kale barasaafka gobolka Togdheer waxa uu koob ay ku guuleysteen gudoonsiyey naadiga Heegan oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer koob ciyaareedkaasi oo ka socday garoonka cagaaran ee Burco Sports Center ayaa finalkii isku soo hadhin kooxda horseed gudoomiyaha ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyay ciyaaraha isla markaasna dadaalkooda ku amaanay labada kooxoodba waxaan idin ku dhiirinayaa in ay tahay maskaxda caafimaadka qabta jirka caafimaadka qabay ka timaada sportku wax yaro fudud maaha adduunyada dadka maanta ugu qaalis ama ugu adduunka badala tijaarta garoonka roogalay ku barteen ciyaarta imika dul taagantiin waxaanay gaajana way kaga baxeen waddankoodina magacbay ku soo raadiyeen gudoomiye sportskee dhalinyarada baad u jecel oo dhiirigeliya aad noon ku soo dhaweynaa gudoomiye waxaan lahay kooxda Heegan hadday ka badisay haniyaan lahay gudoomiye aan soo dhaweynaa Khadir Cabdirasaq Saleban Hadwanaag News magaalada Burco.